Todobadii bishii September ee la soo dhaafay waxa jaamacadda magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ka qalinjabiyay kumanaan arday oo bartay qaybaha kala duwan ee culuumta jaamacaddaasi. Haddaba qalinjabinta ardaydaasi ayaa waxa la sheegay in lagu xasuumay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi oo aanu ka soo qayb gelin. Isla maalintaasi war saxaafadeed laga soo saaray madaxtooyada Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa sidoo kale lagu sheegay in haba yaraatee aanay jirin wax martiqaad ah oo loo fidiyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi si uu uga soo qaybgalo qalinjabinta ardayda jaamacaddaasi. Si kastaba ha ahaatee, waxay arrintani ama ka ku noqotay ardayda ka qalinjabinaysay jaamacadda magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer oo aanay qalinjabinta farxadooda la qaadan in mas-uuliyiintii ugu sarreeyay qarankooda. Maanta waa maalin aad igu qaali, waxaan u mahadnaqaya faamiligaygii muddada dheer afarta sannadood igu soo tabcayay, gaar ahaan walaalkii Farxaan Siciid Oogle. Qaranku saddex jaamacadood waaweyn buu lahaa, waa jaamacadda Camuud iyo jaamacadda Hargeysa iyo jaamacadda Burco. Madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliland aan runtii dadaalka iyo tacabka gelinay annagoo jaamacadda Burco toddobada habeen ugu dib jirray ayada maanta meel una dhigay madaxweyne ma hayno u cadad naga maartayna garan mayno. Camuudna waad ka qayb gashay, Hargeysana waad ka qayb gashay. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa waalidiintii iyo faamiligii iyo dhammaan maamulka jaamacadda oo qarankaygu aad iyo aad buu kacsan yahay. Maanta waan faraxsanahay, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Intaa markaan ka soo gudbo, maanta waxaa farxadda nagala qayb qaatay waalidiintayo iyo bulshada gobolka Togdheer iyo asxaabteeda. Laakiin waxaan aad u tabayna oo meesha ka maqan madaxweynihii qaranka Soomaaliland oo ahayd maanta inuu yimaado xalfadan magaalada Burco oo ahayd xalfadii ugu horreysay la qabtay intuu madaxweyne ahaa. Aad iyo aad baan uga xunnahay inuu isaga da'aya uu quuri waayo inuu keeno hal wasiir. Madaxweyne, intii qalinjabin dhacaysay dhammaan waad ka qayb gashay, laakiin jaamacadda Burco maad iman. Haddii aad iman weydana xataa calalaqal wasiirnoo maad soo dirin. Taa waxaan u aragnaa mudane madaxweyne, intii xataa doorashadu dhacday maad iman inaad halkan gobolka Togdheer iyo dhallinyaradooda iyo maanta qalinjabinta dhacaysa inta waa aanad shucuurtayada iyo farxadeeda midnaanad ahmiyad siinaynin. Madaxweynaha halban leeyahay maanta qalinjabinta jaamacadda Burco sababtu ima waayo horta runtii waa mid laiswada weydiinayo, dhammaan dadko dhan ay isweydiinayaan. Maxay ahayday, ma garan karno sababta uu maxay ahayday jaamacadda Hargeysa iyo jaamacadda Camuud uga qayb galay, taayadana ugu soo qayb gali waaye. Haatan hal wasiirna noo soo diri waayo, agaasima noo soo diray. Kolley jaamacadaha waddanka ku yaala dawli iyo private-ba waa xaq bay u leeyihiin inay madaxweynaha inay kala qayb qaadato farxadda, laakiinse maanaan helin farxadda ay heleen jaamacadaha kale ee Camuud iyo wixii Hargeysa xagga ka xiga Galbeed. Jeclaan lahayn annagu dhaafnaya ardayda annaga nagu xiga inay bal farxadda si ay ugu dhammaystiranto ay helaan. Saciid Abdi Xasan oo ka baxay Focal of Community oo ka mid ah ardayda hadda qalinjabinaysa, aad baan u faraxsanahay, laakiin waxaan aad uga xumahay iyadoo aanay nagala soo qayb gelin dowladdii oo sida wasiiradii oo kale oo madaxweynihii aanu ka qayb gelin. Oo markaad eegto jaamacadihii kale sida Camuud ama kuwii dowladda uu ka qayb galay, deetiyadii inaanu ka soo qayb gelin halkaa waxa kaaga muuqanaysa runtii madaxweyne waxa weeyaan waa wax doortay, waa shicib. Marka waxa weeyaan inaan cadaalad jirin oo waxa weeyaan ardaydan loo sinayn. Halkan garaajooyinka jaamacadda Burco waxaanu ka rajaynaynay inuu yimaado madaxweyne Muuse Biixi Cabdi isagoo oo ka qayb galay labadii jaamacadood ee horey naga horreeyay. Annagoo sugaynay maanta madaxweynihii inuu yimaado ma aanan arkin. Waxaad xigta madaxdii kale ee ku dhadhaweyd ama madaxweyne ku-xigeenkii ama wasiiradii inaan looma soo dirine, waxaana loo soo diray agaasimihii guud. Haddaba jaamacadda Golis oo ah jaamacad si gaara loo leeyahay oo ay qalinjabinteedii saaka ka qabsoontay hoteelka Mansour ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa hal mar ka soo wada qayb galay labadii mas-uul ee ugu sarreeyay qarankani. Waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Saylici. Arrintan oo siyaabo kala gedisan bulshada u fasiraysay marka loo eegayo qalinjabintii jaamacadda magaalada Burco. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. مركب هنا واحد دولة هنا لغوة ضمع تهيه بروفيسر سعيد وحب يدي وام حيث برايس كان تهوى كتو هذي تنكالنا وصلوتا حقا عمي بلا شيء يا يدون لي يفرين الله سكوت كوه فرط المركب هنا arrin yada xubin kheer loo qorshaha musaaka lahay laba casuumadood baa yimid. Mid waxay ahayd wasaaradda cadaaladda iyo baahda garsoorka oo loo furayay shirkii garsoorka dalka oo dhan isuweyn oo lagu warfurayay shanta sane soo socda. Xaflada aan lahaa talabaadba waxay ahayd Golis oo madaxweynaha ku ahaa. Markii aanu soo baxnay
وأنا هلك أنا سوي ما لينه أيها وحنقول المرضي الناس قتيل وركالي مقالة ما أنت ولا أروس بع ويا جوارد عدد الوحدة الله يكرع سيا وحلا أنا أروسيه مركز هذا يقول ما شام عدد بع قال شبيه سوى شام عدد هاي مركز هذا أروسه روشة تعب لما ترى هلك أنا سيا كلوا هذا وقت إلى شام عدد قال شبيه سوى لبا لبا دي حفظ الدور حفظ الرضيان هناك أقول حاجة كلا أيتها الراعي تبى ترى واحد من بتي أردنا أنت على يوم قال الشبيه إيسا أنت هل كان يمادور حفل ذاك رفع ذاك مرض ذي ماني عارض الله بدوري عارض الله حريق حدوين أردنا ميل شوكتبا واحد شعريه هو مرك ذكره ذا واحد شعريه واحد كستوب رجنسفة واحد مش قبلين عارض الله مرك أي حسين ترتب أيه أيه مش قبلين عارض الله قبل كسائي شو قال ويا واق ويا سوبر يورو واحد كتب توصلنا على سنة كار نكي مستقبل كينا ليس لها دورتا مركا الجبير وشدور وحالو يحتوى بلطور إلو هل قدير قري أو مي وليب الدولية وصوى صارو حزبي أمام مرشح مستقبل كيسا لصايا مركا مرشحين تكي صوب وحيا كي أصوى بحبا أردي بها أبار وين بي وحيا أنو من كي عذية كي عذيبا أبار وين با وحيا وين يدر وحيا وين يدر وحيا عذيني ويو أرجيين وقال كيف سياش أرديدا بويان كمسوف وحدة كهرو مرينا هي سادة تبع أرديدا هي أقوياها مر ورب احترام قارئ يقدر قارئ وبريه سياسيين تا يقدر كحزبية هي دولة دوله قارئية كود مسؤولين تجمع عدد جوليس ومان توربهين تلها الله أي واحد يشجعن بالسبب تكنتين قلين تمين تعسي سوي مادن مدحوين هي يولي من مدحوين كحجين كي سومالي لان قرشة شري لبدا قرشة واحد هاي إن مدحوينه تجو منصور فريتانكا جرسورك أنا كنا واحد شامعات هذا إنه لو قيبي إن مدحوين كحجينكو ونوي مادو مدحوين كحجينكو ونوي مت مركو حوجا إن لا شوقي أيها الله الصو هطلي وحلي المدحويني بس سوق لي كسر دوو كسر دوو هالك جرسورك وبحي مدحوين كحجينكي سربرايزنج اللي واحد نو يمدو سو بدلي مدحويني هي جمهورية الصومالان مصبيح مصبيح هنا وشرحي سببته ويمد وهايو سربرايز بيدا نقول نقطي وانا اكسن انك وانو شرحيو عدكي سيو حيسي ومغلي دون تاني اركتد سيو حيو شرحيو مركا واحد قرشو نسبة دلي واحد قوات كاتي مدحوينة يسوقو هالكن شوغة ان اردي سقال بقولو اردي inu ka tago isagoon oranin muxuu aanbaliyo intaas ay isagaana sharxay inta gudoomiyi jaamacadda golse burcana uu fadhiyo ka jawaabi laakiin waxa haydoon wax nasiib oo sida uu dhacay baa hayd laakiin abd xakiim oo gudoomiyahan jecelay inuu su'aasha ka jawaabo runtii adan kaga jawaabo su'aashaas waxa weeyaan jaamacadda burco uu cadeysay inaanay madaxweynaha casuumin sida daraadeed haydoon wax social media iyo qorshe dhexe oo dad gaar ah ay sameeyeen laakiin hore ayay u cadeysay jaamacadda burco inaan casuumin madaxweynaha anagu se chaaniskayaga ayaa nasiyay in madaxweynaha isagoo xalfad kale jooga uu naga soo qabay xalfadayadii mar labaad marka qorshuhu caynkaas ayuu ahaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu ka qayb galay qalin jabinta jaamacadda magaalada Hargeysa iyo sidoo kale qalin jabinta jaamacadda Cumuud ee ku taala magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal xariir Maxamed Koosaar Star TV Hargeysa